aad u tiiraaya cun wax laga murgoodo oo aad looga rogmado weeyaan kitaabkeena qur-aankii oo maanta layidhi gidaafad baa laga soo qaaday. Waa marxalad aad u xanuun badan. Wax lasii hadlayna meesha ma yaalaan. Almuhiim waxa weeyaan inaynu jimcadda isgarab istaagno oon sadaqadan la baxaynaye oo meelo kale baynu ku bixinay oon sadaqad muhiima weeyaan. Waa sadaqad inoo a meel wanaagsan noo sii tegaysa meeshay naga sii horeysay noo sii tegaysa inaan kitaabkeena qur-aanka ee maanta tiiraanyada leh aadan uga waxa weeyaan kitaabka ilaahay subxaanahu watacaala. Haddii aad ka cabanaysa xanuun, haddii aad ka cabanaysa walwal, haddii aad ka cabanaysa dhibaato adduun, runtii kanaa in laga soo waxa weyaan la hoos galaa kitaabka ilaahay subxaanahu watacaala oo la wanaajiyo oo la sameeyo oo la wanaajiyo la qurxiyo. walaalayaal balu fiirso kitaabka ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan shaksina qaawanaan iyo dhar la aamiyo ku maraya suuqa suurtagal ma noqonayso. lafehena markaynu saa u ilaalino bal maxaad u malayn kitaabka ilaahay subxaanahu watacaala. kitaabka ilaahay subxaanahu watacaala maxaad u malayn walaalayaal ilaahay subxaanahu watacaala inuu kitaabkiisa daryeelo, aynu isku taagno inaynu kitaabka alle subxaanahu watacaala inu daryeelo. waxaanu diyaarinay laba meelood. waxa weeyaan waa kitaabka ilaahay subxaanahu watacaala la keeno. waxaan ugu baaqaynaa guryaha dhammaan waxa weeyaan markaa ku yaala magaalada Murama kutubta taalla iyo masaajidda kutubta taalla goobaan iyo iskuulaadka kutubta taalla goobaan iyo maraakista kutubta taalla goobaan baa in la keeno halkaas oo la keeno. waxaanu insha allahu tacaala aanu waxa weeyaan ku dadaalaynaa inaynu kitaabka ilaahay subxaanahu watacaala aynu daryeelno inu wanaajino. إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم اهدنا صراطك المستقيم. اللهم اهدنا صراطك المستقيم. اللهم اغفر لي بما يظنون. اللهم لا تؤاخذني بما يظنون. واغفر لي ما لا يعلمون. واجعلني خيرا مما يظنون. musuu jeedin afradana aynu kaabayn ka maimaado laakiin waa soo jiibitaan ilaahay. markaa ilaahay mana anu anu ilaahay khayr la doonay ilaahay anigaayu khayr la doonay. alqur-aanku waa kitaabu islaam. qur-aanku waa kitaabka islaamku weeyaan alkhaalid ee weligii baaqiga ah distoorkeenna ah. ilaahay subxaanahu watacaala inoogu talagalay inaan janna ku kano. ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala kitaabun anzalnaahu ilayka lituhrij annaas min adulumaat ila nuur. nebi allow waxaan kugu soo diinay kitaabkaas si aad ummadda uga bixiso mugdi iyo dulmi iyo kufri nuur iyo iimaan aad ugaarsiso. walaalayaal kaas baana asala kaan ku shaqayn kaan aakhira ku tegana ee waxay camal oo dhan xabaarsanan ilaahay ka doonay khayraan ku helanana waa kaas weeya. maxaa yeelay ummad islaamu baynu nahay inaan nebi maxamed calayhi salaatu kitaabna rasuul ilaahay inay noogu beeqay in aan ilaalino inaan daryeelo inaan cidda maanta sida jamciyatu nuurulislaam siday ugu kacday wayna garabkiina istaagno. maxaa yeelay camalna waxa ugu khayr badan ka marka la helo la fuliyo. yaquuluuna maa laa yafcaluun. munaafiq wuxuu yidhaha waxaanu qabani islaamnimadu waxay ku farasaa shayga inaad fuliso. wixii lagaga soo beego diyaar baanu ahay inuu fulo diyaar baanu ahay waan ballan qaadaya. maxaa yeelay dee ilaahay baan ugu dhowaanaya maanta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. walaalayaal wax khayr leen isugu nimid. ilaahayna waa camalada ilaahay ugaali ka yahay waana tala inooga baahay inaan gacmaha isqabsanno. waana arrin wanaagsan waana ku ammaanayaa maanta jimciyadda u kacday iyo cidda garab gashay waan u ammaanayaa. waxaanan leeyahay jazaakumullah ilaahay idiga abaaliyo ilaahayna ha idii fududayn. waanan hubnaa in ilaahay idii fududaynayo. camal oo dhan haddana waxaa loo baahan yahay inuu ikhlaas ahaado. hadduu camalkeenu ikhlaas ku dhici waayo oo luzuumul khawf ku dhici waayo oo waa camalkaasi ma fulo. waa inuu ikhlaas aan ku dadaalaa inaan boqolkiiba boqol insha allahu tacaala camalkeenu noo dhaco.